وبرنامج كي لغن كي يهدها إعلان تاب صوماليقة في أو إيرا وأنا قيبتي ربية طبنات وإيهي إيو شيكوين كي قراد ويلوال لقيستيال سيدا لغا قران كارو شيكوين كي نغا سوغاري إقار كود أن برنامج كدان إذن كم مغشيي وحو ويلوال أها جيسي دقاليهانا haddana kaliye tali u aha wuxuu aha dafaca iyo daryeelka danaha bulshadiisa nin hurdada iyo harsigaba u seega haddana wuxuu aha isla bulshadaas nin gacan bira ku maamula marar badan ayaayir ku laaya nin aad looga cabsado ayuu aha sidaas oo ay ahaydna waxa dadkii uu u talin jiray ka soo dhaxbaxay rag isku taagay rag uu sina uga ilheli waayay gadaalkiina iyagu ha iyo huba kaga yarsiyey waxa ragaas ka mid ahaa marahaygana ugu yaabadnaa nin la oran jiray ciyaal ilay oo af iyo adinba garaadka in badan ugu babac dhigay sidiisa ayuu gabyaa ahaa oo sidiisa ayuu dagaalyahan ahaa oo sidiisa ayuu dadka uga digtoonaa goor walbana isaga ilaalin jiray waxay labadu ahaayeen xigaalo dhow isma saynda buuxin jirin wuxuu ciyaal weligiiba ka hawoon jiray sida dadka kale inuu garaadka uga baqo nin la loolama waxbaana aan u ogeyn ayuu ahaa sidaas awgeedna in badan ayuu garaadku isku dayay inuu dabinna u maleego marnaba se waa ugu soo dhici waayay ma yarayn inta jeer oo uu u soo diray dhallinyaro goor habeena gaadma ku soo disha hase ahaatee waxay ku soo noqon jireen iyagii oo u cigaal qaarna laayay qaar kalena uu dhaawacayo wax jaban iyo wax jiisa uu ka dhigay waagii dambe wiilwaal oo garan la si alla si uu cigaal uga ilhelo ayaa goor ay habeen barkii tahay waxay sheeka dhex martay dumarkii u dhexay middood jeer dambe oo ay kala seexan lahaayeen ayuu ugu faanay geyiga ballaarka badan ee ay ku dhaqan yihiin inuu isagu rag oo idil ugu xirri badan yahay ugu xeel dheer yahay ugu geesisan yahayoo nin u soo bareeri karaaba aanu ku noolayn markaas bay waa dahabe waxay ku tiri gabaadow arrintu ma aha siday adiga kula tahay dunida rag kalaa kula jooga waxay ahayd jawaab uu aad uga argagaxay maxaa yeele ma ahayn mid uu marnaba filayay yaab iyo cabsi isku dhafan ayaa alla u keenay waa kushadayo waa kululaaday meel uu jirayba shakibaasi degdeg ah maankiisa ugu soo ururay markaas buu weynaalistii uu ku fadhiyey inta kor uga booday qoftii dumar ahayd hawo ku soo yiri oo sidii libaax toog lala helay dusha kaga dhaca isaga oo si laxaw leh kolba dhan ugu seeraarinaya ayuu ku yidhi sheegnaa ninka aad og tahay ee cid kula ogi aanay geyiga joogin anigana ii babac dhigi kara ogowna halhaleel haddii aad iigu sheegi weydo kurkaagu kuma ooli doono ogadaada inteeda kale dabadeedna iyadii oo isku dayaysa farihiisa xoogga badan inay luqunteeda ka futiso ayay tidhi garaadow ninka aan sheegayaa waa midka igu soo dhiiriday oo isaga oo og inaan adiga kuu dhaxo habeenada aad iga maqan tahay igu soo dheelmada waa ninka waaga ii bariya isaga oo iga raba inaan dharka isaga furo markaas buu sidii hore si ka daran u carooday umalkii ku soo kordhay ayuu qarsan kari waayey sida baarqab gorongoray oo qooqii gugu uu la tegay ayuu qowralada abuurka keenay wixii ay dhagihiisu maqleen ayuu rumaysan kari waayey kolkaas buu inta haweenaydii sii daayey hadalkiina u qaboojiyey wuxuu ku yidhi sharac alleh ninka sidaa igula kacay magaciisa ii sheego degdeg igu sheeg waxay tidhi anigu haatan cidnaba magac dhabi maayo ha yeeshee waan kuu tilmaami oo si aad ku garato ayaan kugu sheegi wuxuu yidhi waa tahay bal ii tilmaami waxay tidhi waa ninka marka saa dambe geedka shirka la isugu yimaado ku lulmoon doona tilmaanta dahabo wiilwaal ma ay solin
من قرا دلوعدي اي كلا حريد مركاس بو ويديستي اني ارنت اوبل بلاريسو تاسو اي كغه جوابتي هبين دمبه مركا اد هيركاغا كلا جيرتو ايو نكاسو اي ايمان دونا اني غونا انتان شيكا كواس قيسيو ايا دب او داهين دونا جيرين هورا يا جيرين دمبابا انتان هاساويو ايا سو جيد كو غارسينيا برقدي ايو حلقا او رغو جيدكا شركا كو سو اوروري دونا ilaan xalay oo dhan buu soo jeeday ninkaasi geedka la fadhiyo ayuu ku lulmoon doona kolba madaxa ayaa laabta uga dhici doona adiguna sidaas baad ku garan doonta habeenkaas gelinkiisii dambe garaad weelu arma uladiino iliya baal isma uu saarin dhinaca wuxuu ka seexan kari waayey ninka sidaa u dhiiran oo carada uu ka tariyo kula dhaqan isaguna aanu weli garan karin dhinaca kalena wuxuu ka fakarayay garashada dheer ee afadiisa iyo xujada ay hor dhigtay ee laga rabo saad dambe markay noqoto inuu furfuro isaga oo labada arrimood sheefkii la qaban la ayuu waagi u bariyey kolkaas buu odayadii reeraha wuxuu ugu dhawaaqay shir bari lagu kulmi doono oo aan cidina ka maqnaan karin لما أنت أسجلن كذي دمبي أيه ذهب أنا وحي فرين ودرت حجال إلي سو عوض عصوي ما هذا يدنا أيها ساوسه واسدي وربي عقالو هذا فرحسن أيه فيت كي هربا يسصار لجاي ماشي أي كبر لما يصير إنتو سيفر يستي أيه كسو جاي يدنا مركي وريرك حاله ما علي أيه وتمت وحي كبر لو دشي كوين هرله يها ساو كم عن كي وأول هرة وقبرتي rag oo idin inay isaga ugu jeceshahay ayay laabta ugu riday waxay ugu bashaareysay si ay yeeshaba inay aakhirka isaga xilihiisa ku dambeyn doonto sinaantu hadalkeedu u baahaqay ayuu wada rumaystay bogga iyo beerkaba wuu ka qaboobay eray walba oo ay ku tiriba dhagaha ayuu u raariciyey markaas buu maanka iyo maskaxdaba ku hubsaday fiyada quruxda badan ayuu fiidkii hore ilaa aroortii ku jiray markii ay qoraxdii bari ka soo iftiintayna waxay ku anbabixisay erayo macaan badan isaga oo wali la joogeeda si raba iyada oo ilka cadcad iyo cidid madow badan ugu qoslaysa ayay isagoo tisay wax yar kadibna geedkii shirka ayuu isa sii taagay isaga oo dhanna ka faraxsan dhanna ka daalano haraaqoonaya dhegaystayaal barnaamijkii dhaqanka yeedo maanta halka haynoo joogo waa inoo toddobaadka dambe iyo waxa geedka shirka ka dhici doona ee wiilwaal iyo ciyaal ilay ku dhex mari doona hadduu eebba idmo sanad barnaamijkaasi dhaqanka iyo hidaha waxaan u soo jeedinayaa Axmed Faarax Cali idaa joogaa halka aad ugu nagal socotaan waa Washington.